waxaa sii kordhaya qaxootiga Soomaaliyeed ee gelaya dalka Malawi, iyadoo dowladda Malawina arrintaasi ay ka muujisay qaylodhaan xoog leh. Warbixinta warkaana waxaa dalka South Africa inooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Axad. Dowladda Malawi ayaa sheegtay in ay qaati ka taagan tahay qulqulka qaxootiga dalkeedii soo gelaya, gaar ahaan Soomaalida. Madaxweynaha Malawi, haweeneyda lagu magacaabo Joyce Banda, oo u warramaysay wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa dalka UK, ayaa sheegtay in dowladdeedii ka walaacsan tahay tahriibka dadka qaxootiga, gaar ahaan Soomaalida, oo ay sheegtay in ay ka soo boodayaan xuduudaha uu waddankeedii la leeyahay Tanzania, waxayna sheegtay in xuduuddeedii la dhigi doono ciidamo badan. Somalis are ending up in this country. This is a very, very serious matter. I have been asking all our friends, get me patrol boats for the lake. Our borders are so porous. They come from Tanzania. Soomaalida ayaa qasaya waddanka. Tani waa arrin muhiim ah. Waxaan weydiisanay dhammaan saaxiibadeena in ay xal u helaan xuduudaha dadka ka soo boodaya, ayay si carala u tiray. Sidoo kale, Joyce Banda, madaxweynaha dalka Malawi, ayaa sheegtay in Soomaalida marka ay bilo joogaan ay gataan baasaboorada dalkeedii, kadibna ay u isticmaalaan inay u ambabaxaan dalalka Mareykanka iyo UK. So they come all the way to Katabe, they get out and they get into the mountain, they stay there for a month, they get in the country, they come from Tanzania, they end up on the lake. Waxay ka imaanayaan Tanzania iyagoo lugeynaya buuraha ayay ka soo degayaan. Maalmo markay joogaan, baasaboor ayay gadanayaan oo waxay u isticmaalayaan sida Malawiyaanka kale, kadibna waxay ka sii aadayaan dalalka Mareykanka iyo UK. Dalka Malawi ayaa ka mid ah dalalka ay Soomaalida ku badan yihiin, wuxuuna ka mid yahay wadamada ay Soomaalida maraan marka ay u tahriibayaan dalka Koonfur Afrika, iyagoo ay jiraan Soomaali badan oo ku xiran xabsiyada dalkaasi, kuwaasoo laga iyaga oo ka talaabaya xuduudaha. Cabdulqaadir Axad, Televishinka Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria, Koonfur Afrika.